بريك نيوز وردك دقاني هيا شبهدي أول لف أما جوحو ودقاني مسكوني من الصوماليات والله قيام إثيوبيا قيمت لكن هذا توس waxay ku biirtay isbahaysiga la dagaalaya xukuumadda Abiy Ahmed toos ugu biirin dagaalku waa bilaabanaya waxa dhacay in sheegaya jabhadu muddo waatii xorriyadda u dagaalamayay madax banaanida markii dambe waatii Abiy Ahmed oo siray Mareykanna waa siray meel badanna waa siray dadkaas oo siray yay ka mid noqdeen marka aan warramay dadkaas yay ka mid noqdeen marka ka mid noqdeen dadkaas waxay sugayeen in magdhow la siiyo in isbedel u dhaco laakiin waxa loo fasax kaliya dhaqdhaqaaqa loo fasaxay dhaqdhaqaaqa maadaama dhaqdhaqaaqa loo fasaxay oo leeyahay dhaqdhaqaaqa u fasaxan yihiin adigu waqti dheer kadib wixii nimankii sabraan Abiy Ahmed waa kala qaybiyey marka hogaankii jooxo qaar ka mid ah oo jabka gashtay Mustafa Cagdar uu dhex maray nimankii waa la kala qaybiyey qaar baa camiilinta raacay oo kuwaas ku biiray okay xaaladdu cirka isku shararta marka nimanka markaas markay ogaadeen waxa lagu sameeyay 74 xarumood oo own laf jooxa ay lahayd oo xafiis jooxa yaa albaabada u laabeen marka hore waxa loo ogolaa kaliya magdhow ma lahayn wax kale ma lahayn dhaqdhaqaaqa loo ogolaa dhaqdhaqaaq loo ogolaa jooxo iyo own laf ayaa la yiri 74 xafiis ha laga xiro bal fiir hadda hadalka 74 xafiis yaa laga xiray markii laga xiray nimankii waxay go'aansadeen may kuma qabanayso gudub kuma qabanayso dagaalada islaami boqoltii afart ha hay marka 74 xafiis markii laga xiray nimankii go'aan bay qaateen inay dagaalamaan go'aan ku qaateen waxay ku biireen isbahaysiga la dagaalaya isbahaysiga Itoobiya la dagaalaya xukuumadda Abiy Ahmed bay ku biireen dabeeto waxa dhacday marka dhegeyso marka waxa weeye halkaas markuu xaal maray warqad bay qoreen qolooyinka shidaalka qodayay ninkii Nigerianka ahay warqad bay u qoreen jooxo olif waxay dheen wadanka saga bax yaana mar dambe ku aragay dhigeen ninkii wadanka saga baxay hadda marka baashu saas ugu qataaranta dal iyo dibad ragga halgamayaasha ahaa jooxadii wixii waa kaceen hadday dib marka dagaalku u bilaabanaya waqti maal hore niman meel milxa ka qodanaya macdin ka qodanaya milxo oo la soo qabtay ee wixii ogaadeen la xiray oo la Itoobiya loo gudbinaa asaba loo gudbinaa wixii kalena la yiri ma taqaan waa sideeyaha qofka ogaadeen ahayn marka hadda xaaladii barteedii ku soo laabatay dagaalkii jooxo iyo olif dib uga cortay Itoobiya uga cortay wixii la soo qiyaam ka waa la qiyaamay inkastoo ay saahay markii hore inay nimanka leeshiyaan lama rabin inay banaanka joogaan la rabin laakiin Abiy Ahmed de Mareykan xitaa qiyaam oo midowga yar qiyaam oo qolo kastoo qiyaam laakiin hadda dagaalku sida ay muuqata dib u bilowday jooxo comeback waa lii samaynaysaa ha biqlayso